kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaalmalba oo joogtaan. Waxaan idin lenahay soo dhawaada mar kale muuqaal cusub oo aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Kooxdii Damul Jadiid ahayd waxa ay kasoo tageen inay qabriyaha faagtaan. Marka laga soo tago, waxaa markan bilaabatay in la beegsado xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo markan lagu weeraray magaalada Nairobi. Dhowr xildhibaan ayaana ilaa xilligan la ogeyn halka ay ka baxeen cidda afduubatay qorshihii markaasi mooshinka culus ahaa ee Nairobi laga abaabulay halkii uu ku dambeeyey. Cidda xildhibaanadaasi xilligan ay ugu xiran yihiin halka lagu haysto cidda amarka ka dambeysay oo amarka bixisay ayaan barnaamijkeena dhowrka daqiiqo ee soo aadan itus oo itaabsii kugu tusin doonaa, balse haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashada halkan, laagsaar muuqaalkan, sheer garaysi uu meel fku gaaro, ka mid noqo saaxiibadeenna oo hal subscribe oo aadna siisa ayaan markaasi ku gaari karna darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan. Aad u mahadsan tahay ee soo dhawaada. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2024, waa maalinimo Khamiis ah. Qaybaha hore ee barnaamijkeena ayaanu gudagelaynaa. Dowladda madaxweyne Cabdi Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday markaasi dhulbob xoogan oo magaalada Muqdisho markaasi ay ka waday. Waxa u dambeeyey oo la faagay oo 10 maalin loo qabtay qabuuraha Iskool Bluesia oo sida aad wada ogtihiinba heer gabagaba ah maraya ku dhawaad 200,000 ayaa halkaasi ku duugnayd, ama in ka badanba 30-kii sano ee Soomaaliya xurnimada ay markaasi waa 30-kii sano Soomaaliya ay burburka ku jirtay ayaa halkaasi lagu caasay dadkii ugu badnaa, waxayna dowladdu amartay in laga faago. Waxa u dambeysay saaka oo laga bixiyey marxuumad Luul Cabdulcasiis Allaha u naxariistay oo sidii markaasi aanan weli cadaalad helin 4 bilood oo ay ku duugnayd qabuura Iskool Bluesia, meydkeedana saakay ayaa la bixiyey. Warbixintii tan ka horreysay ayaan kusoo gudbinay. Sidoo kaleento qabuuraha heer gabagaba ayuu mariyaa 10-kii maalin ee la qabtay. Haddaba intay mariyaan 10-kii maalin ee la qabtay waa ay soo dhammaadeen, 1 maalin ayaa ku darsantay oo maanta ayaa 11 maalin u ah. Welina fara kama qodno faanoole, weli qabuuraha waa sidoodii, weli waa ay buuxaan inta lala baxay iyo inta ku jirta badan. Marka dhulboobka dowladda Cabdi Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid halkaas ayuu mariyaa oo weli waa fara kama qodno faanoole. Dhinaca kale, xildhibaanadii baarlamaanka ayaa si gaar ah loo beegsanayaa, waxaa soconaya dhawaanadanba warbixinadeenii hore sida aan ku sheegnay mooshin culus oo markaasi la-isul istaag lagu sameynayo arrimaha dastuurka. Ra'iisul wasaare Xamse oo la doonayo in qadka laga saaro, iyo madaxweyne Cabdi Sheekh Maxamuud oo isagana markaasi laga hor istaagay heshiisyo waaweyn oo uu markaasi fulin rabo ama baarlamaanku u soo wado. Qorshaha culus ee xildhibaanadan ay wadeen waxaa gadaal ka riixaysay nabad iyo nolol oo farmaajo markaasi uu hoggaamiyo Sheekh Sharif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah. Mucaaradkii xoogganaa ee dibadda joogay ayaa Kenya xildhibaano isugu keenay, lacagtii ugu badnaa ayuu ku bixiyeen si loogu horyimeedo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan muxuu sameeyey? Xildhibaanadii ayaa la qabtay, bag iyo xabad ayaa loo tumay, qaarkood ayaa la afduubtay xalay iyagoo hoteel ka soo baxaya. Waa la qabtay, waa la afduubtay, saacado ka hor ayaa la sii daayay. Halka la geeyey lama oga, cidda afduubatay saacad looma oga, balse qorshaha iyo amarka cidda bixisay waxaa la ogyahay inay tahay dowladda Cabdi Sheekh Maxamuud oo markaasi sameynaysa wixii ay farmaajo ku diidi jirtay oo amar ku taaglaynta ahaa. Dowladda Cabdi Sheekh Maxamuud, aan kugu daro, waxa ay sameynaysaa inay ataagto xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa la dulmariyey heshiisyo waaweyn oo xoog lagu mariyey xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo loo soo dhexmarayo Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey heshiisyo waaweyn oo ay Turkiga la galeen arrimaha shidaalka la xiriira. Waxaas oo dhan baarlamaanka waa la soo dhexmariyey si xoog ah. Xasan Sheekh Caan ayuu ku yaayay leeyihiin in uu si cad madaxa uga istaagay xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale, arrimihii dastuurka xildhibaanada si xoog ayaa loo mariyey, iyada oo markaasi xildhibaanada loo sheegay in lacag badan la siin doono. Xilal ayaa loo ballan qaaday, hal xildhibaan oo maanta lacag la siiyey ama xil ku beddeshay ma jirto, masiirkii umadeedna halkaas ayay uga tageen. Hadda waxaa timaaday mooshin ayay soo abaabuleen, Kenya ayay isugu tageen,
Kenya ayaa looga daba tagay rag sirdoonka Kenya kamid ayaa lagu amray in xilibaan dowladda federaalka Soomaaliya ama laba xilibaan oo kamid aysan meel isugu iman karin amarkaasi waxaa bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaasi la taliyashiisa damul jadid ay markaa ku amreen in xilibaanada gabi ahaantoodaba aysan sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa xaalad culus ayaa xilligan xilibaanada laga soo sheegay qaarkood waxaa la tilmaamay in telefoonadooda laga qaatay la soo jirdilay bag iyo xabad loo soo tumay loona hanjabay loona sheegay haddii ay sameeyaan isku day dambe oo ay markaa dowladda uga hor imaanayaan in madaxa laga goyn doono ama mishin iyo qorshe lagu dili doono waa halis kale oo ay abaabulaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isu beddeshay dowlad diktaator ama kilitalisnimo ah caburinta bulshadana aada uga hortimid oo ay saxaafadda uga horeyso ay aada u caburiso sidoo kalena ay aada uga hortimaaday in wax walba ay farmaajo ku eedayn jireen xilligii ay banaanka joogeen in xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay inuu isagaba sameynayo sida dad badanba ay arki karaan iyo dhaqanada markaasi madaxweynaha uu la yimaaday marka madaxweynaha uu ka hadlayo qudbooyinkiisa ama uu caadi u hadlayo waxaad aragtaa in uu markaasi si degan u hadlayo sidoo kalena beerla xawsi badan uu ka buuxo hadaladiisa balse marka uu yimaado ama dhabta ay timaado ma aha Xasan Sheekh Maxamuud qofka hadlayay iyo qofka ficilka sameynayay laba qof ayay ku kala noqonayaan sida shacabka Soomaaliyeedna ay ku eedeeyaan waxaa ugu dambeysa weli arinta qabuuraha la faagayo school blusi kama uusan hadlin isaga ayaana amarka guud iska lahaa isaga ayaana markaas dhulkaas u socda waxaana la doonayaa in halkaas laga dhiso hoteelo waaweyn oo dalxiiska loogu talagalay si markaas lacag aad u fara badan looga sameeyo waxaa halis kale oo dalka markaasi ka socota mucaarad xoogan ayaa ku soo wajahan maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka farmaajiyihii Sheikh Sharifa ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalka joogo isagana weli markaasi mucaaradnimadiisa halkaas ka wada arrimo xasaasi ayaa guud ahaan Soomaaliya ka soconaya wax walba oo Soomaaliya iyo arrimaheeda ku aadan barnaamijyadeenna ayaa markaasi si joogta ah idinkula socodsiin doonaa saacad walba halka nala joog nala jaanqaad oo ka mid noqo saaxiibadeena gaarka ah subscribe dha like saar sidoo kalena muuqaalada noo sii sheergarey si saaxiibo badan oo markaa aada u wanaagsan ay qayb uga noqdaan saaxiibada markaa nagu xiran aadad u mahadsan tahay haddii ilaa iyo dhammaadkaad inala soo gaartay sharaf ayay noo tahay anaga oo gaar ah waana ku mahadcelinaynaa mar walba dhammaan saaxiibada subscribe-ka Netri like-ta noo saarta share-tana dhahda waana u mahadcelinaynaa intana soo caysa inta commentyada xun noo soo qorta uma qabanayno oo waxaa mar walba ka wanaagsan ama ka badan saaxiibada markaasi waxaa wanaagsan iyo oraahyada quruxda badan hawada noo soo mariya dhammaantiin waad mahadsantihiin.